gudahan ba waxa maalinta bariga si rasmi ah dalka uga bilaabi doonta qaybinta kaararka codbixinta arimo ku saabsan qaybinta kaararka codbixinta iyo waliba doorashooyinka muranku ka taagan yahay ayaa waxaan ka wareysan doonaa xogayaha maaliyadda ee xisbiga wadaniga axmed xirsi ducale oo haatan ku sugan dalka kanada axmed ku soo dhawow telefishinka saab waa dhawaaqada raad baad mahadsan tahay السلام عليكم ورحمة الله وسلام يا تلفزيون صاب إيو شعب كريس سومالي لا ميرك ستيشو عن جودة يدبد به. ويا هاي ما أنت بريا وحاسر رسمية وبلا من دون تا قايم تا كارك عود بحن تا أرنت هاس كحس بودني هاس إذا وركتا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقهرين وحنا كم بلين يا جودة دور شوي إنك تايم كا إيو وقت جاء وقبتين يهوش أي صوت دياريين بلاب ميسا كوبي صدن كبشا اه كار غادة شادي كار كعود بحياشا تمورية دا سومالي لان تدحي قبل وقوه الرئيي يسدح قبل كوحي دونا إن شاء الله هذا نقول هم بليين ايا لمان شعب كرير سومالي لان تاس وحوية حبيقو وحوار كا قول رنتي لو قادي يطلاب لو قادي إن دل كانوا ganaashihiisi iyo doorashooyinkiisi iyo nabadii ku soo caanamaalay ee xaqeedii loo dhaqaaqay ee systemkii doorashooyin ee lagu bedeli jiray ila madaxweyne ila golayaal ee loo dhaqaaqay xaqoodii waxa ay dadku xaq u lahaayeen ka dhahay qofkii qaan gaaray uu helayo qofkii galay ee taas waxa runtii guusheeda iyo sida uu xisbigu u arko runtii muujinaysa sida uu xisbigu haddu yahay hoggaankiisii sare oo ugu sareeyo murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi gudoomiye xisbiga Xirsi Cali Xaaj Xasan iyo dhammaan madaxdii la socotay ee shalay to kaga qayb gashay gobolka Sanaag waxaan ku dhahdaa furitaankii kaadhadhka ama kaad qaadashada runtii safarka dheer u galay ilaa Hargeysa ilaa iyo gobolka Sanaag oo cirgaba ah taas muujinaysa runtii sida xisbigu uu magaranaysa uu ugu diyaar yahay arintaas aad iyo aad ma waan u hambalyeynayaa aniguna dadka reer Soomaaliland dhammaan waxaan leeyahay haday tahay saddex gobol ee Bari bilaabmay iyo haday tahay saddex gobol ee Harsanba kaadhadhka hal la qaato kaadhka macnihiisu waxa weeye kii mustaqbalka Soomaaliland ee qurxoon aynu ku sawiri lahayn ee aynu ku muujin lahayn waa kii shacabka reer Soomaaliland cidda ay diidayaanna ay ku diidi lahaayeen cidda ay doonayaanna ay ku dooran lahaayeen runtii aad iyo aad baan ugu baraarujinayaa anigoo waliba ka soo jeeda gobolka maanta uu xisbiga wadani xoogga saaray ee gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu ballaaran Soomaaliland waxaan leeyahay dadkayga reer Sanaag dadkayga reer Soomaaliland gobollada dhammaantood kaadhka hal la qaato kaadhkaas yaana inaga beerdaroobin cidna yaanay kaadhkaas maxaan ku idhaahdaa ka habsaamin qaadashadiisa doorashadina insha Allah ta'ala way ku xigi doontaa doorashooyinkiina way ku xigi doonaan oo waa la qaban doonaa taas waan shacabka reer Soomaaliland dhammaan aan ugu hambalyeynayaa aad iyo aadna waan ugu runtii waan u soo dhaweynayaa qaadashada bilowga qaadashada kaadhadhka doorashooyinka waa tahay aad baad mahadsan tahay xogaye bilowga qaybinta kaadhadhka codbixinta waxay qayb ka yihiin tallaabooyin ay beesha caalamka iyo waliba xisbiyadu ay ku taameeyeen oo ahayd in hore loo sameeyo haddaba arrimaha doorashooyinka khilaaf baa ka taagan kaadhka hawshooda markay dhamaato arrintii doorashooyinka xagee ku dambayn doontaa khilaafka doorashooyinku muddaba waa soo taagnaa waxaana keenay xisbiga maanta talada haya uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi oo markii uu dhowr iyo toban sano wadanka maamulayay runtii ay la macaanaatay madaxnimadii iyo magaranaysa maamulkii wadanka una qaatay inaan isaga mooyaan cid kale oo magaranaysa xaq u leh inay wax maamusha aanay jirin aad muddo fikirka noocaas ay u qaatay madaxweynuhu khilaafkaas waxa kaliya laga bixi karaa khilaafkaas wuxuu soo bilaabmay maalintii uu Muuse meesha qabsaday 2017-ka bilowgiisii bishii saddexaad waad ogeyd doorashadii baarlamaanka ayaa khilaafkeedu bilaabmay wuxuu la soo gaarsiiyay ilaa 2022-kii inay qabsoonto oo saddex sano ama afar sano loo la istiijiito maantana waxay mar labo dib u bilaabay maxaan ku idhaahdaa inay uu khilaaf kale madana markii laga soo baxay tii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka uu khilaaf kale oo tii madaxtooyada oo ahayd tii ku xigta uu dhex dhigo
marka waxa weeye khilaafkan sida qura ee looga bixi karaa waxa weeye ama international committee ha noqoto ama cidda hoggaamisa marka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ha noqoto ama xisbiyada qaranka ee jira ha noqoto ee dhammaan in la isuuxiyo ma garanaysaa laga heshiiyo maxaan ku dhahaa doorashada iyo waqtigeeda waana runtii dee maanta maadaama codbixintii ama kaadhadhkii qaybintoodii la galay oo ahayd runtii waxyaabaha uu ku taagan yahay madaxweynuhu uu ku taagnaa xataa in kaadhadhka la qaybiyo iyo doorashada guddiga doorashooyinka ay wax u dhaqaaqaan ay ka socon waayeen runtii madaxweynaha iyo maamulkiisa maanta Soomaaliland hogaaminaya oo runtii ku fashilmay amnigii dalka ee siyaasaddii iyo dhaqaalihii intiiba ku fashilmay oo aad ogtahay goboladii Soomaaliland qaar ka mid a maanta in dagaal ka socdo nabadgelyada goboladii kale runtii dee ay marba ma garanaysaa dacalka ka leecayso runtii waxaasoo dhan waxa lagaga bixi karaa waxa weeye doorashadaasoo dhacda ee doorashada madaxtooyada oo dhacda oo ma garanaysaa marka laga baxo hadda kaar qaadashada sida ay qiimeeyeen guddiga doorashooyinku dhowr iyo labaatanka casho ah dhowr iyo labaatanka casho ee bisha insha allah markaynu ka baxno juun wixii ka dambeeya waa in la mudeeyo oo waqtigii doorashada ee ma garanaysa aanu isaguna inala fogaan doorashada madaxtooyada la qabto dabeedna ay ku xigto doorashadii ururada ama xisbiyada ugu soo bixi doona ururada usoo bixi doona xisbiyada oo ah iyaduna tal ku xigta oo ciddii markaa ilaahay nasiib u siiyo inay ku soo baxdo doorashada madaxtooyada ay qaban doonto haddii ilaahay ka dhigo annagu ka xisbi ahaan diyaar baanu nahay doorashada diyaar baanu nahay in ma garanaysa dalka nabad lagu soo dabaalo waxaanu ku baaqnay runtii ilaahay madaxda ugu sarreeya oo aad ogeyd maanta inay runtii wiigii haddayna soo dhaafay ay nabadii togdheer ay ka qayb qaateen musharaxa iyo guddoomiyaha iyo waftigii ballaadhnaa ee runtii la socday madaxda xisbiga ahaa dhammaantuba ay qayb libaaxle ka qaateen dejintii colaadii yarayd iyo shaqaaqadii ka dhacday runtii hawdka burco ama gobolka togdheer ka dhacday siday uga qayb qaateen sidaasi la midaba xisbiga wadani mabdaciisu waa nabad mabdaciisu waa horumar mabdaciisu waa wax wada yeelasho iyo wax wada lahaansho ma aha sida ay muuse iyo xukuumaddiisu ay ma garanaysaa isu siiyeen iyagu sida gaarka ay isu siiyeen dalkii iyo dadkii ee inay leeyihiin dalka iyo dadkaba ay u qaateen taasna shacabka reer Soomaaliland gacantiisa ayuu ku diidi doonaa fartiisa ayuu ku bedeli doonaa maxaan ku idhahdaa Soomaalilandna wax ka shaqaynaya ma aha inay dadka qaarna mulkiilayaal noqdaan ummadda ay leeyihiin dadka qaarna ay noqdaan dad la leeyahay ay noqdaan ma soconayso Soomaaliland kama shaqaynayso waana fikirka maanta uu muuse ku wado Soomaaliland ka wadaa mulkiilayaal inay qaar noqdaan qaarna noqdaan dad la leeyahay arrintan maxaad ka wadaa waxa weeye maanta muuse bixi iyo xisbiga kulmiya ragga jooga waa raggii 2010-kii la soo bilaabay madaxweyne Siilaayo madaxweyne Siilaayo hadafkiisu wuxuu ahaa dalkan inuu horumaro inuu dhismo inuu ma garanaysa horumar gaadho laakiin ragga maanta xisbiga hogaaminaya kulmiye iyo xukuumadda dhaxalay ma garanaysaa tacabkii Siilaayo dhaxalay rag badan oo ka mida iyo ragga hogaaminaya waxay aaminsan yihiin inaan iyaga mooyaane cid kale oo xaq u leh inay wax maamulaan aanay jirin iyagu ay yihiin dadka ugu habboon mar walba maxaan ku idhaahdaa iyaga iyo dabeedna ilaahay caruurtooda ay ma garanaysaa uu qofo qof ka sii dhaxlo waa keentay maanta inay soo barbaariyaan jiilkii ay dhaleen iyagoo og Soomaaliland inay tahay waddan dimuqraadiya waddan xisbiya badan waddan isbeddelkiisa iyo maamulkiisa uu runtii soo socday dee 2-3 sannadood uu soo socday 2-3 sannadba lagu soo waday oo lagu soo maamulayay doorashooyin iyo waqti ay ahayd runtii maamulkii lagu maamulayay ma garanaysaa odayada iyo kala dambeynta iyo heshiiska iyo isutaraasulka waqtigiisii iyo waqtigii ugu dambeeyo hadda xisbiga lagu maamulayay oo iminka dee 2-20 sano gaadhaysa ilaa iyo waqtigii doorashadii madaxweyne maxaan ku idhaahdaa daahir riyaale kahay marka taas baan uga jeedaa waana ta runtii Soomaaliya reer Soomaaliland oo dhan maanta u arkaan inay u qaateen inay yihiin mulkiilayaal waddan kale nimanka waddanka haysta oo ay siday doonaan dadka qaarna ay jiidhaan sida gobollada qaar ay cagta mariyeen maxaan ku idhaahdaa dadka qaarna ay soo dhaweystaan oo ay ka dhigaan ma garanaysaa dadkii iyaga ma garanaysaa ay iyagu barbaarin ay iyagu dad ay leeyihiin oo ay barbaarin ay ka dhigaan oo ummaddii ay kala qaybiyeen oo ay qaybo iyo fariiqyo iyo beelo iyo deegaano u kala qaybiyeen way
حسبي هذا معارضك يقوم يعني قيب كهين كلا قيب أنت هاد شيء كيسو حسبي هذا معارضك قيب كما هكلا قيب أنت حسبي هذا معارضك إن وادو قيد دور شو ينكي دور كي كقاتين وادو قيد كسود بالدي إن برلمان كيو ديجان ك إن ذلك لقى قبته ذلك يسمير كي يو هذا الله دي دراد أيو قالين وادو كي ما أنت أنا قبل الله أوردن إني قبل والبا أي تجيان إلا إيو مقرن ساقوبل كسناقو ماانتا اوغو دنبايا سومالي لان اوغو حيقباري اوغو بلاران مركا هقان كي معمول اوغدن كان محايان تادر تيد مرنبا إيو وحوية مرول بواحي ربان ميداين تا اوغدن كا مرول بواحي ربان نابد جليا دا نو ادوك تا قبل كسول ماانتا عاسمة دي سي مقالة الله سعانود دقال باكا سعودا dagaal ka socda cid ka saabaha ku soo biirtee ee markii hore wuxuu ahaa dagaal dadkii gudaha ee reer la socanood iyo xukuumadda ka dhaxqarxay ee markii dambe cid walba way soo gashay bahala galeen bay noqotay ee maxan ku dhahda ee de farsamo xumadana waxa keenay maamulka Muuse Biixi iyo cidi markaa uu hawsha u dirsaday way ahmed aad baad maasantahay idinka iyo xukuumadu laba daraf oo kala duwan ayaa taagan tahay marka la eegayo madaxweyne Biixi waxa uu dhowr shar sheegay inay soo horeeyso doorashada ururadu halka aad idinkuna taagan tihiin in doorashada madaxtooyadu tahay ta uu horeeyso ee la qabanayo dhawaan urur siyaasadeedka ka iyo xisbigiina wada hadal ayaa u furmay maxamed xaashina waxa uu sheegay in ay abuurayaan aragti ta labada daraf ka duwan oo doorasho dalkan lagaga qabanayo xaq ku dambeeyay wada hadalkaasi wama santaada yar horta wax weeye kala duwanaanshaha waxa keenaya jacaylaysiga iyo macaansiga kursiga ay maanta Muuse iyo tiimka la hoggaaminaya dalka ay macaansanayaan iyo ay sasiyeen ayaa keenaya in magaranaysa la yiraahdo war dalka doorashada ka dhacdo iyo inay ku wareegaalaystaan ta ururada soo horeeyneysa iyo ta xisbiyada soo horeeyneysa ta madaxtooyada soo horeeyneysa waa la ogyahay ta ururada maanta xataa sharci aan xeerkii ururada xataa ma samaysna ee baarlamaanku ma hayo xeerkii lagu dooran lahaa ee madaxweynuhu ma soo gudbinayo dawladda xukuumadisu xeer ma soo gudbino ma curin xeerkii horena waa tii maxkamaddu jabisay ee ahaa in lagu galo golayaasha deegaanka lagu galo ee maxaan ku dhahdaa ururada lagu galo oo ay ku soo baxaan xisbiyadu waa tii maxkamaddu jabisay 2022 markaynu baarlamaan ka soo tiisa ka soo baxnay ee qaabka tooska ah ee ururada loo galayona ilaa iminka ee ma cadda oo lama sameeynin marka horta taasa keentay khilaafka maanta in ma garanaysa waxa weeye nin doonaya inuu meesha ku siyaasi haysto iyo nin doonaya in sharciga iyo qawaaniinta waddanku leeyahay la raaco labadaas horta fikradood baa ishaaya arinta maxamuud haashi de waa ogtahay waa ururada waqtigooda sugaya ee samaysmay weeye ururka kaabu kamid yahay maxamed xashir waa nin weyn oo siyaasi ah oo qaranka iyo reer Soomaaliland ba runtii nin culus ku ah marka sidii uu sheegay gudoomiyaha maxaan ku dhahdaa musharaxa ahna gudoomiyihii hore ee xisbiga wadani musharaxa xisbiga mudane maxamed Cabdiraxmaan maxamed Cabdullaahi uu sheegayna wax way wada hadalladu way bilowdeen isafkaradkuna wuxuu noqday war in dalkan doorasho la qabto doorashooyinkii la qabto ee dawladda maantana lagu cadaadiyo si ay doorasho u qaban lahayd ee wixii ka dambeeya ee lagu wada shaqeyn karana diyaar baa loo yahay waa rag waaweyn oo siyaasiyiin ah ee maxaan ku dhahdaa ma diidayaan in waxyaabihii kale laga wada shaqeyn karo ee laga wada shaqeeyo wax diidaya ma jiraan aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed Xirsi Ducaale xogeyaha xisbiga wadani ama xogeyaha maaliyadda aan idhaahdee ugu dambeyn waxa safar ku joogtaa North America iyo Canada safarkaagaasi muxuu daaranaa safarkaygana hadda muddo ka hor baan soo baxay oo bilood hadda jooga North America waxaan insha Allah taala waad ogtahay shacabkeena reer Soomaaliland gudaha iyo dibadda waa isku xidhan yahay dibaddana runtii haday tahay dhaqaalaha wadanka aynu ku dhisnay iyo haday tahay fikradaha iyo haday tahay aqoonta intuba dibadaha runtii aad bay magaras dadka reer Soomaaliland qayb weyn uga qaateen dhismaha wadanka iyo dhismaha qaranimada labadaba marka maadaama de nimankii wadanka haystay dadka dalka intii gudaha joogtay kala qaybin iyo kala jajabin iyo caburin ay ku wadaan waxaan rajaynaynaa dadka qurbaha jooga ee reer Soomaaliland
inaanay fikirka noocaas qaadan inaannu midayno inaannu insha allahu tacaala reer soomaaliland sidii ay u dhisayeen waddanka ay haruba ugu soo dhiseen ay ugu soo samreen 20 sanadood qofna aanu waxba dhaqanayn qof waliba mar laga soo baxay colaadihii iyo mar laga soo hubka dhigis lagu sameynayey qaranka iyo mar qaranka la dhisayey oo haddeeroo maasha allah la qurxinayo intaba ay uga qayb qaadanayeen ayaan doonaynaa inaan ka midayno waanu badanna rag badan baa jooga qurbaha oo xisbiga aad buu uga dhisan yahay dabadda aad iyo aad baan marka insha allahu tacaala runtii aan ugu faraxsanahay soo bixitaankaygaan dabadda u soo baxay iyo runtii waxyaabaha howlaha noo qabsoomay oo ah inaanu midayno ummadda reer soomaaliland una wada jeedino dhinaca horumarka ee jamhuuriyadda soomaaliland higsanayso. aad iyo aad baad mahadsan tahay xogaye. kaasina wuxuu ahaa axmed xirsi ducaale, xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo ku sugan dalka Kanada, kaasi oo wareysi gaara siinayay telefishinka Sab TV.